السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شديقي ما هي قيالة ودل هانتي بملك استوات شوكتان حالكني وحرمت قودة تليفاشك عالمي غاي ستار تي في حرمتي سقودة مقالة هرقيسا داود الوح لسو قاري أميتياني دي سو قد بنشي نور وحيد الكي دي بدا بنقا سو قاري واركنا وحا وديار ودل سعوتين دونا هديا له ودل إدمو أنا عبد الرحمن عبد الله فانتاستيقا قد بدا داود الوركي نوغو دور كرون وحا كميدا حكومه سومااليلاند ayaa jawaab ad ka bixisay deema kala duwan oo maalintii shalay u soo jeediyay siyaasiyiinta madasha wada tashiga iyo toosinta wasiirka maaliyadda Soomaaliland oo ku sugan magaalada Boormana waxa waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay ganacsatada qaadkooda dawladda hoose ee magaalada Boormay cashuur dheeraad ku soo rageen guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa maanta kormeer kala duwan ku soo maray deegaanka Xunbaweyne oo laga wado mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Wararka dibadda aan idinka haynaa murashaxa xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka Hillary Clinton ayaa ku eedeysay dhigeeda dalkaasi Mr. Donald Trump inaan muddo 18 sano ah cashuur ka bixin ganacsiyada kala duwan ee uu ku leeyahay dalkaasi. lix kun oo qof oo taariibayaal ayaa laga soo badbaadiyay badda Talyaaniga. mid ka mid ah hoggaamiyaha Al-Qaacida ayaa lagu dilay dalka Syria. daawad iyo halkaas waxaan qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door koran balse intaynan u gudbin faahfaahinta warkaasi ku soo dhawaada qadar iyo raad ee bulshada.